isugu badbaadiyo dadkii maalintaa ayuu isagu naftiisa khatar geliyey raggii ka hadda ayaa halkana ibraahimiya ciidanka cirkaa waa kuu jeediyey axmed beriye sidii uu sheegayey waxaad meelan tahay go-aankaasoo qaadan kara qof islaamnimadiisuna taan tahay geesinimadiisa iyo raganimadiisuna taan tahay axmed kusoo dhow bismillaahi raxmaan iraxiim waxaan halkaas salaan diiran uga soo jeedinayaa dhammaan madaxda somalilan ee halka fadhida oo ugu horeeyo madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan madaxweyne muuse biixi cabd iyo dhammaan marti sharafta qiimaha badan ee halka kan caawa ka soo qayb gashay aad iyo aad iyo aad aan ugu mahadinayaa qalbi soo banaantaas iyo kalgacalkaas iyo soo dhawayntaa diiran mahadda la soo koobi karin muddo waxaan joogay laba wiig ah halka kan laba usbuuc runtii ma sifay karo soo dhawaynta aan kala kulmay halka kan yacnii kelimado iyo hadal kuma sifay karo madax iyo shacab intaba xataa haddii lagu daro caruur aan waagaasba jirin oo aan dhalan oo uu markaas maqashay waxaan haddii aan ka taabto dhibaatada halka dhacday oo soomaaliya asal u ah waxay ka dhacay lixdankii markii xorriyadda la qaatay waxaa horseed ahaa markii la dhisay dowladdii ciidankii iyo boliiskii waxaa qabsaday raggii ay tababareen gumaysigii dalka gumaysanaya raggii tababareen ayaa ciidamadii loo wareegay iyo boliiskii iyo hadba mataqaanaa asluubtii waxa jirayba nimanka waxay u shaqayn jireen gumaysiga oo daacad u ahaayeen waxay eeday dowladdii markaa jirtay inay ka fikirto rag gumaysiga u shaqeeya inaanay maslaxadda la ka shaqaynayn inay ka fikirtaa loo baahna nasiib darro aakhirka ugu dambeeyey ayagay xireen oy inqilaabeen oo dowladdii la doortay iyo dastuurkii iyo wixii oo dhan ay meesha ka bixiyeen halkii ay kasii wadeen intii ka dambaysay maba marka ka dambaysa waxaan ogeyn meeshay maraysa dhibaatada dhacday iyo gabootfalka wax la soo koobi kara ma aha waa wax aad u tira dheer in ilaahay subxaana wa tacaala uu cimri siiyo halka fadhiya way la socdaan laakiin dhalinyaradu ma oga gabootfalkii soo dhac marka wax aad u tiro badan oo waxaa marba marxalad soo maraayay waqti dheerna qaatay waxaa mahadis kale raggii iyo haweenkii guntiga dhiisha iskaga dhigay ee u duubtay inay badbaadiyaan oo dadkii iyo dalkii ay ka qaadaan nidaamkaas waxshiga ahaa oo markii horeba u ahaa madiidin gumaysigii dalka haysa jiray intii dhimatay allahu naxariisto maanta inteenna nasiibka u leh inay arkaan xorriyadda iyo wanaagga iyo nabadda inteenna nasiibka u yeelatay waa alla mahaddii ilaaha ku shukrinaynaa laba iyo soddon sano ka hor halkaa markii laysoo dirayay oo dagaalku ka socday anigu waxaan joogay saldhigga balidoogle oo 90 kilomitr ku jira muqdisho waa la socday oo wixii dhacayay raadiyaasi joogta ugala socday laakiin ma filaynin markaan arkay waxaa dhacaya marna ma filayn inkastoo aan la socday tallaabo tilaabo diyaaraddii kacda duuliyaha wada intaba waan ogaa laakiin xaaladdu siday tahay wax badanan iga maqnaa madaafiicda socotay habeen iyo maalin markaana loo yeerayo
diyaarada halka yeelay oo fara badan jiray oo 20 ku dhawaad ah 12 innaga waxa loogu yeeray diyaarada la fadhiisiyay oo awood u lahaa inay bombooyinka qaadaan diyaaradahaasna horay loo fadhiisiyay oo ruushkii markii laga goostay ay u baahnaayeen revision in lagu sameeyo oo la dhigay oo aan ma duulayn ayaa la soo kiciyay markii loo taago waayey SNM oo ku jirtay magaalada qayb ka mid ah oo la yiri markaa looga bixiyo waxaa loo baahan yahay bombooyin diyaaradii ayaa la soo kiciyay ani waxaan isku dayay inaan aan hor istaago si markaas aan toos ahayn maxaa yeelay diyaaradaha sharciga ma waafaqsanayn waxay ahay diyaarada la fariisiyay buugga qalinkaas ku qoran oo diyaaradda la socda ma waafaqsanayn sidaa darteed waxaan haysan aniga duuliye kale xiil wanaagsan oo ku jooji karno camro markii aan nimid oo beledoonle ka soo tagnay ayaa waxaan yiri yuusufow yuusuf waa la dhihi jiray ninkaas la soconay waxaa yiri yuusuf diyaaradahan sharciga ma waafaqsana ka waran say kula tahay wuxuu yii war waxa kan waa iska eegaynaa waa iska fiirinaynaa arrimahaana ma qaadanayaan wax ka badan 3 week ama 2 week markay ugu badnaato sidaa marka uu yidhi waxa kaloo igu xigtay anagoo gaalkacay fadhina oo shiraal ka qaadanayna markaa meesha ka qadaynayna fadhino inaan haddana kelimad kale aan iri oo ahayd isagoo halka joogi jiray oo weligii halka ka shaqaynayay anigoo hargeysa hal habeenaan ku waqtigaa ka hor oo sanad ka hor ahayd markaa marka waxaan yidhi sidoo kale magaalada haddee waa magaaladaadii maxaa yeelay waxaan joogay 12 sano ku shaqaynay ka waran meesha hawshaan u soconana magaalada inay taagaan hogeyd diyaaradaha kale dibaday u baxayeen laakiin annaga magaalada gudaheeda inay tahay aadan ula socon sidaa darteed haddana mar labaad waxa uu yidhi annaga mas-uuliyaddeeda qaadi mayno amaran fulinayna halkaasaan uga gaabsaday waxa kale markaa ii furaa 2 option oo kale inaan xanuun sheegto iyo inaan markaa diyaaradda la baxsado tii xanuunka beenta iskuma fiicnin waxaa haddana kale ula naqatay fulinimo inaan xanuun sheegto anoo xanuun ahayn sidaasoo kale qalbigaygu waa qaaday waay inaa haddana xanuun sheegto iyadoo kale waxaan doorbiday sida meesha waxay ka dhacaya markaan arkay waxaa haddana ii sii xoojiyay go-aankii ahaa inaan baxsado waxshinimada meesha loo garaacayay oo dadka loo baabi'inayo si aan kala sooc lahayn magaalada geesta markii sahanka uu noo sheegay wuxuu yihi halkaa ayalkaa iyo magaalada geesta ma taqaanaa tuga wixii xaggaa ka xigaba markaa sidaa arkay waxaa igu sii adkaatay optionka ahaa inaan diyaaradda la baxsado oo aan jabuuti la tago ilaahay subxaana watacaala waa igu guulaysiyay inaan baxsado inkastoo aan la kulmay caqabado fara badan oo lamita cimilad iyo xumaad oo hawadii oo aada u xumaad oo aragtidu xumaatay dabadeedna shidaalkii oo iga dhammaaday oo diyaaradda ee garaabsa uu ahaa marka ugu dambaysana aan helay meel aad u yar oo degitaan markaas aan loogu talagelin laakiin ah waxaan idhaahdaa hadba ku eeg maarag waxay ka yimaadaa ka yimaadaa ilaahay subxaana watacaala waxba iguma gaarin waana sidaasaan uga baxay sidoo kale waxaa jirtay meesha iyada ah inay ahayd meel goorogo-ana oo cidlo ah markii aan ka baxay diyaaradda 2 diyaaradood oo miiraaja dusheeda soo martay oo sidaas ay ugu dara jireen oo radarka ka arkeen laakiin aan filayn meeshaasi diyaaradda fariisanayso aan markaa ka filayn marka way dhaafeen anigu waan ka baxay waxaan helay markaan muddadoo doonayay cimada waa aada u kululeed oo khamaasihii kana jiray hawaduna aada u kululeed waxaan helay nimo kalluumaysata iyagii ayaa markaas
gacani siiyey oo meeshayga soo qaaday. Nimankaa waxay ii sheegeen in maalinta hore inay meesha ka tigi lahaayeen, laakiin ay baaqdeen haddaba asbaabo darteed inay meesha baaqdeen oo ay yidhaahdeen haddii aan tigi lahayn meesha cidna kama heli lahayn oo maxaa yidhahdaa waa meel geeri go'ana. Marka ilaahay fadligiis waxyaaba badan oo xaqa iyo maxaa yidhaahdaa ii sheeg towfiiqda rabbaaniga ah ay isla socdeen ayaa ilaahay waafajiyey. Dowladda Jabuuti si wanaagsan ayay soo dhoweysay, markaasna waxay ugu wareejisay United Nationka halkaasan ka helay magangelyo waddanka Luxembourg oo ilaa hadda aan deganaa. Markaan intaas anuga baxo arrimahaas oonu soo noqdo halka kan imaatinkayga iyo soo dhoweyntii aad iyo aad iyo aad aan uga mahadinayaa dhammaan madaxda Soomaaliland, shacabka, ardada, qaybaha kala duwan oo dhan, yacni mahadcelin iyo aan la soo koobi karin oo la sifayn karin aan aad iyo aad ugu mahadcelinaya. Wajazaakum allahu khayr. idinkoon safar iyo socdaal gelin magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir, sixirka ugu fiican ee suuqa. Noocyada lacagta oo dhan idinkoo adeegsanaya lambarada saacadka iyo dahabka ee halkan idinka muuqda.